dugsiga hoose dhexe suruud ee magaalada ceergaabo ayaa munaasibad sagootina u qabtay ardayda fasalada sideedaad ee sanadkan geli doonta imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dalka. Munaasibadan loo qabtay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe suruud ee magaalada ceergaabo oo ka qabsoontay barxadda dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xoghayaha gobolka Sanaag, xildhibaano, madax dhaqameed, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Surud. Ugu horreyna waxaa taariikhda iyo baahiyaha ka dhiman dugsiga hoose dhexe Surud ee magaalada ceergaabo halkaasi ka sharaxay maamulaha dugsigaasi Cabdalle Maxamuud Warsame Cabdalle Sanjab. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, waana dugsiyadii ugu horreysay ee laga dhisay dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland, soona dhisnaa ilaa iyo 1960-aadkii wixii ka horreeyey waqtigii Ingiriiska. Dugsigu waa dugsi aad u ballaaran, tirakoobka ardaydu waxay gaarayaan ama ku dhow yihiin 1000 arday. Taa waxaa daliil kaga ah shahaadooyinkii fara kala duwanaa ee dugsiga la guddoonsiiyey, ay guddoonsiiyeen xafiiska imtixaanaadka guud iyo madaxda wasaaradda waxbarashaduba. Baahiyaadka ugu badan ee dugsigu ugu baahan yahay waxaa ka mid ah qalabka oo kale oo aanu ka codsanayno hay-ad kasta oo la shaqeysa wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo naga caawin kartaaba, in insha allahu waanu ka codsanaynaa in nagala qabtaa wax. Tirada ardayda hadda ka baxaysa ee munaasibadan loo qabtay waxay gaarayaan dhowr 900 arday, 390. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe Surud ee magaalada ceergaabo ayaa wixii ay ka barteen dugsigaasi halkaasi ku soo bandhigay. Lowna wa tasmacuuna ra'y al-ayn wa kull insaan yajtab simar juhudi lidha qala masalun carabiyu man shada wajada wa man sarca hasada. Reading hasn't got a bill advantage and I can't measure no. If I test 6 or 7 of those advantages, reading is an active mental process books make you. Sidoo kalena waxaa hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jira xildhibaano, macallimiin, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Waxaan u beeraa dad baan u beeraa oo soo saara dadka waxa aafo ku noqday ee galaafatay aafada tahriibta. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardaydii qiimaha lahayd ee sida fiican halkan isu soo taagtay ee ku hadlay af Ingiriisi iyo af Carabi. Waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyeynayaa iskuulkan ama dugsiga kan Surdeed, maamulaha dugsiga Surud iyo macallimiintiisa. Xafladan waxaa loo qabtay waa sagootin sanad dugsiyeedka 2015-2016 oo ay kaga baxayaan ardadaas imtixaanka sanad dugsiyeedkaas. Ubixii waddankaa tihiin, annagu wax kale kama shaqayno, idinkaanu idiin shaqaynaa. Yaan iskuulku wuxuu u baahan yahay in waxyaabo badan lagu daro dhinaca qalabka. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Sheekh Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda dugsigaasi la dardaarmay. Waxaana tihiin horumarkii gobolkan iyo degmadanba u soo kacayay. Marka waxaa la idinka baahan yahay inaad dadaashaan waxbarashaduna kuma eka sekondari iyo elementary, waxbarashadu wax dhammaada maaha. Gabagabadiina ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Surud ee magaalada ceergaabo ayaa shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey guddoonka bahda waxbarashada gobolka Sanaag, maamulaha dugsiga Surud iyo macallimiinta dugsigaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.